maxaad xilligan kala socotaa sababta ka dambeysay dagaalka iyo gacanka hadalka dhinacyada s sc ka wada tirsan dhexmaray warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idiinkula wadaagi doonaa iyo ciidanbeeleedka puntland oo ka yimid guud ahaanba kasoo baxay furimaha dagaalka s sc somalilan oo ciidamo badan keentay duleedka xerada goojacade waa sidee xaalada guud ee dhaqdhaqaaqyada halkaasi iska soo horjeeda ka soconaya warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka rn tv ku daawan doontaa fadlan daawada hadii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotohanaga ilaaweyn inaad xukuumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay sida youtube-ka iyo iu waliba facebooka soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan iskusoo so, noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barta rn tv haddii aan ku horumaro qodobka ugu horeeya ee wararka rn t v waxa ay markaa faahfaahino dheeraada xilligan ay kasoo baxayaan gacanka hadal dhex maray ciidamo ka wada tirsan ss c khatumo kadib markii la sheegay in khilaaf maalmihii dambe uu ka dhex taagnaa ciidamada ku wada sugan furimaha dagaalka ee s c katumo oo iyagu dhowaan markaasi magaalada laas canood iyo weliba xerada gooja cadeba ka xoreeyay dhinacyada somalilan haseyeeshee arinta sida weyn ee xilligan markaa bannaanka u timid ayaa waxa ay tahay kadib markii laba beelood oo markaasi ka mid ah beelaha iyagu xoreeyay dhinaca magaalada laascaanood ay isku qabsadeen gaadiid iyo weliba saanad milatary oo horay somalilan looga qabsaday dagaaladii ka dhacay laascaanood iyo weliba xerada goojacde xogaha sidoo kale xilligan aanu helayno waxa ay markaa tilmaamayaan in guud ahaanba gudaha magaaladaasi hub uruursi uu ka socnayo saacado ka horna waxaa markaasi ka dhacay dagaal aada u culus oo dhinacyada ay markaa khasaaro kala duwan oo labada garabba u ka dhashay ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo markaasi ka soo baxay dhinaca sc khatumo waxaana waayadii ugu dambeeyey markaa bannaan ka imaanaya fashilka maamulka sc katumo oo dhowaan isagu loo aqoonsaday labo sano oo ku meel gaar ah taas oo xilligan markaa fashilkeedu ay soo dadejisay xogaha xilligan la helayo sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba dadkii deganaa gudaha magaalada laascaanood badankood ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay uga barakacayaan gudaha magaaladaasi kadib markii la sheegay in dhinacyada ilaa iyo hadda xal waara laga gaarin xiisadooda dagaalka waxa ay markaasi dhalisay iyo weliba xaalada guud oo magaaladaasi si weyna looga deerinayo ilaa iyo afar qofood ayaa la sheegay in waxyeelo ay ka soo gaartay oo shacab ahi dagaalkii saacado ka hor ka dhacay gudaha magaaladaasi waxaana ilaa iyo hadda markaasi asawaxanka iyo weliba xiisada dhaqdhaqaaqeeda laga dareemayaa gudaha magaaladaasi oo waayadii ugu dambeeyay dhinacyo iyagu markaasi awooda isbidayo ay ku hardamayeen maamulka s c khatumo ayaa waayadii ugu dambeeyay waxaa markaasi ka dhex jirtay dhexdooda xorguf aada u culus tan iyo markii go-aanka s c ay ku dhawaaqday oo ah in toddoba iyo tobanka xildhibaan ee puntland ay ku lahaayeen aysan qayb ka noqon doonin sii ahaanshaha maamulkaasi iyo weliba doorashada guud ee xilligan la filayo in magaalada garowe ay ka dhacdo wararka sidoo kale la helayo waxa ay markaa tilmaamayaan in guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee sc qaatumo xiligan ku hardamaya guud ahaanba ay umuuqdaan kuwo siyaasado multaxan iyagu isku haysta iyo guud ahaan in maamulkaasi uu gacanta u galay xubno iyagu siyaasado a badan gadaal ah ka riixayo taas oo aan la ogeyn qorshaheeda iyo weliba biyo dhaca halka uu markaasi noqon doono

lo aysan gacantiisa xilligan ku jirin maadaama la sheegay in ganacsato iyagu horay u maalgashaday maamulkaasi iyo weliba qayb lixaad leh ka qaatay dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada laascanood iyo weliba xerada goojacade in ay sabab u ahaayeen in maamulkaas loo aqoonsado labo sano ku meel gaar ah iyo weliba hardankii ay u galeen shacabka reer laascanood sidii ay marka isaga xorayn lahaayeen ciidamada somalilan oo horay ay markaas ugu eedeeyeen inay atafaha ku dhegan yihiin dadka deegaanadaasi waxaa sidoo kale xilligan lasoo warinayaa in dhinacyada kala duwan ee siyaasada gudaha sc isku haya iyagu wax weyn ay xiligan markaasi adul hoganayaan su-aalo kajawaabis u baahan ayaanan ilaa iyo hadda maamulka aysan jawaabo u helin taas oo keentay fashilka maamulkaasi in ay soo dadejiso tan iyo markii sidoo kale dhinacyada s c ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay markaasi ku doonayaan in ay kaga hor yimaadaan doorashooyinka puntland ayaa ay xilligan waxaa markaasi soo baxaya in dhinacyo siyaasiyiin oo puntland kasoo jeeda iyaguna ay si weyna xilligan u ilquudayaan burburinta maamulkaasi iyo guud ahaan in ay daba kusii shidayaan xaalada guud ee magaalada laascaanood xilligan ka taagan kulamo xoogan ayaa ka bilowday gudaha magaalada laascanood oo xal waara looga raadinayo xiisada kasoo cusbonaatay sc khatumo dhexdeeda waxaana markaasi la ogeyn waxyaabaha kulamadaasi kasoo bixi doono iyo weliba in xal waara laga gaari doono xiisadaasi whagaag isla wararka ee waxaynu ku guda jirnaa dhinaca sc ee kaatumo markana waxaynu eegi doonaa ciidankii ugu badnaa oo kamid a ciidan beeleedkii ka yimid dhinaca dowlad goboleedka puntland ayaa lasoo warinaya in guud ahaanba aysaga soo baxeen afurimaha dagaalka sc waxaana sidoo kale xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in somalilan ciidamo badan ay geysay duleedka xerada gojacde oo horay iyadu markaa lagala wareegay shan iyo labaatankii agoosto ee sanadkan aynu ku guda jirno xogta ay xilligan iyo weliba sababta a ka dambeysa in ciidambeleedkaasi puntland horay uga yimid oo garab uu ahaa sc khaatumo sababaha ay furimaha dagaalka uga soo baxeen ayaa lagu sheegay kadib markii khilaaf xoogan maalmihii dambe uu ka dhex taagnaa saraakiisha dhexdooda taas oo ku qotonta in markaa waxyaabaha laga qabsaday somalilan iyagu markaa beelbeel loo kala qaato taas oo markaa ka hor yimaadeen isimada iyo garaadada sidoo kalena hogaamiyaha s c akhaatimo cabdulqaadir afirdhiye aw cali taasi ayaa xilligan waxa ay markaasi maragbadoonto a u noqotay in guud ahaanba xiligan ay haawinayaan xerooyinka furimaha dagaalka iyadoona siyaasadaha xilligan isdiidan ee maamulkaasi maalinba maalinta kasii dambeysa ay bannaan ka imaanayaan e fashilka xoogan ee dul hoganaya siyaasiyiinta ku hardamaya loolanka maamulkaasi hogaamiyaha maamulka cc khaatimo cabdulqaadir firdiya owcali ayaa xilligan lasoo warinayaa in guud ahaanba oo ah ku jahawareegsan yahay sii socoshada iyo waliba maamulkaasi inuu horey u sii socdo taasina waxa ay markaa bannaanka keentay fashilka xoogan ee dhinacyada dul hoganaya isimada iyo garaadada ayaa dhankooda xilligan waxa ay wadaan abaabul xooggan oo ciidankaasi furimaha dagaalka loogu celinayo waxaana ay dhankoodu ay qorsheynayaan in guud ahaanba markaasi ay dib ugu laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen gaadiid badan ayaa xilligan waxa ay ku xayiran yihiin wadada xiriirisa magaalooyinka garowe iyo laas canood kuwaas oo iyagu markaa is-hortaag ay ku sameeyeen isimada iyo weliba garaadka guud ee sc khaatumo garaad jaamac garaad cali isa oo isagu xilligan la sheegay in guud ahaanba dhabarka uu saartay mas-uuliyadda u xalaalo wixii ka dhacay furimaha dagaalka iyo xumaanta ay xilligan geysanayaan dhinacyo kala duwan oo iyagu dano siyaasadeed leh kuwaas oo doonaya in ay iska hor keenaan beelaha isgarabsaday ee somaliland la diriray xaalada xerada goojacade ayaa dhinaca kale lasoo warinaya in somalilan ay fursad u aragto sidii ay uga faa'iidaysan lahayd khilaafka soo kala dhexgalay waxaana tani ay markaasi cashar u noqotay kadib markii saraakiishii somalilan ee shan iyo labaatanka augoosto iyagu markaa khilaafka uu soo kala dhexgalay xerada goojacade sidaasi lagala wareegay waana xogo kale oo dheeraada xilligan bannaanka yimid sababihii ka dambeeyey ama waxyaabaha fududeeyey in xerada goojacade si fudud lagala wareego سومالي لان او عيدان ايو وليبا خوب هالكاسي اكو هيساتي xaalka s c qaatumo si weyn ayaa looga deerinayaa baaqyada kala duwan ee xilligan ka, ka ba ee ba da da soo baxaya odayaasha dhaqanka iyo isimada guud ahaanba waxa ay markaasi u muuqdaan kuwo aan dheg jalaq ah loo siinayn waxaana cakiran guud ahaanba xaalada dhaqdhaqaaqyada maamulkaasi iyo guud ahaan somalilan oo xilligan dhoosha dambe ah ka qoslaysa oo iyadoo xilligan markaasi sheegtay in fashilkii maamulkaasi uu soo daadegay taasina waxa ay markaa keentay in sc kaatumo waayadii ugu dambeeyay su-aalo xooggan ay dul hoganayeen shacabka magaalada laascanood ayaa dhankoodu waxa ay bilaabeen guux xooggan oo arrinkan ku aadan waxaana markaasi biyo dhaceedu laga filin karaa in guud ahaanba dhinacyada isimada iyo garaadada loolanka xoogan ee xilligan iyagu wada dhankoodu ay isku bedasho aragti ay isku khilaafsan yihiin waxana sidoo kale khilaafka guud ee maamulkaasi dul hoganaya ilaa iyo hadda ma jirto xal rasmi a oo laga gaaray midba midka kale waxaa markaasi kala dhexeeya isimada khilaaf hoose saraakiisha sidaasi si la mid ah gudaha maamulka sidoo kale sidaasi ayaa ka jirta xogaha ugu dambeeya ee soo baxaya ayaa sidaasi tilmaamaya